السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب بيال ميل كاست ودري ذيك شوكتان بالكسر وهذا ورقي سدي يو وركي قدام بيك مال دارجة وقتك كان ينقل سو قاعدة دونا عيارها العيارة يو مالينكا ويكون شرط مانشستر يونايتد كريستيانو رونالدو أو دير كلا قد جي نكير رالف باكو كحل للي يا رونالدو ما عيارة يو يا وريا رالف فورمي وجوكت وريا رالف فورمي وجوكت بلاي بعد دان سنة إيساي مسني كان نكير رالف عكس جريمانو هذا هو نورمال بنوضع يانتن وحنا يجي دونا حالات دكوحة مانشستر يونايتد سلم إذا وحنا يجي دونا حالات دكوحة تشيلسي أو مال حن مريسا يرمالي لكاكو أو قدام بيتي كات كلا دقيو وحنا قالوا سوق هذا دونا مان سيتي أو وريان قطر بدن دورتي عدو هو بنوقم بناين وحنا سلين سنة حلاس كنا مستني ما ولا هو شكيم وحنا سلين أرما ببلاي دي كده يمان دون تايو وريان بيبقى قادرين بلا يعدي إيه أرما كلا سوق هذا دونا كوتشران كلا يبسق عيارها يو أرما كلا صاحب يال سبسكرايب كنا صار كوتشران كل سؤال كوجري شير تايو لك تبسكرايب كنا صار عيار وجعل بالبرنامج كنا سو قد بنت برنامج كنون وحاك قادنيا اسكوني كوم معمل هدي اتهاي اردي دانينيين وحكو برتو ودن كتوكيغا ولبا قيمة معقولة كسرو شركات دا اسكوني كوم او صو سارتا وحبرشود الدباد دا يفيسا هدل كتوكيغا بوقو حرومها الشركات دا مقدشو هرقيسا قروي قال كعيو بلدوين جوهر باي دبي اسطنبول كلا حرير نمبردو شاشة دا كاكا مقدا اما بوقو وابسيت كا www.askunicom كاديغو اسكوني كوم وهل كاكا توكيغا walaa saaxibaya wada salaam ayaayo maalin kuna waa maalin kamal daariyo ciyaari kubada cagta ingiriiska waa la ciyaarayaayo hadaba wararka uu qayb ka noqon doonaan kuwa ka iyadoo chelsea ay super sunday la ciyaari doonto kooxda sports ayaa chelsea waxa leeyahay xaaladdu waa alu sahal ayaantan kooxii kooxa adduunka chelsea soo haya waliba chelsea waxay wajahaysaa dhibaato weyn oo ku aadan in blue ay sugeyso ciyaaro badan oo isdaba yaal waliba blue ay adkaatay kaliya hal ciyaaro todobaadii ciyaarood ee la soo dhaafay premier league hadda kooxdan oo iska dhaafuriyay leey u tartantay waxa leey waa in booskeeda afarta sare ee jabliga u dagaalamaan chelsea hadda wixii ka dambay waa iska dhigdhigayaal weeyaan mooyaane maahan tartamayaal maahan premier league maahan tartamayaal maahan waa iska dhigdhigayaal horyaal warbna iska dhahay mooyaane way iska qorqorayaan mooyaane awood ay premier league ku tartamaan ma hayaan balle ayaantan waa niman kaliya hal ciyaar adkaaday todobaadii ciyaar ugu dambeeyay koobka adduunka kooxaha ku soo socda koobka kooxaha adduunka jamiligu waa lagu baaqayay inay xajistaan hadii kale waa jamiligu baa la way karayaa iyadoo chelsea ay 13 ciyaarood ay ku ciyaari doonto 6 isbuuc wala chelsea waraa sugaya waxaanu ciyaarad arkayso waliba qaarkood wali aan jadwalkoodu saxmin baa chelsea ku sugaya oo waa 13 ciyaarood ay ku ciyaarayaan kaliya 6 isbuuc marka chelsea jawaan ciyaar baa ku soo socda xaalkoodu waa sida kan oo bariyahan waa ka jajabantahay oo aan mataqaara fardhis gool badan aan laga haynin ee kufkufayaan min 5 February ka bay ciyaarayaan FA Cup-ka kooxda kubadda cagta ee Plymouth min koobka kooxda adduunka min maxaaradayii waxay ka bilaabanayaan Chelsea 13 ciyaarood 5 bisha ilaa iyo 19 Maarso intaas waa Chelsea kulubada xirka ciyaarayso marka waa ka xilli Chelsea ayaanta ninkii Thomas Tuchel ahaa torob cudurdaar u noqdayo wiilash way ga daaleen oo Kambalo wayaano iyo Karubu ku haya iyo Covid aan galay iyo dhaawac aan yeelay iyo xilli xita ciyaartoogii subaryahan iyagu dhuxdooda ay isdagaalaya waa Tilar Kiziaj iyo Lukaku in garoonka isku dhex feeri rabeen oo markii Ziyaj uu ku farxin goolku dhaliyo oo malaha Lukaku muuqanay waxa ku dhacay walaalkayow waraa uu ku kacay buu leeyahay yaa malaha uu muuqanayo inuu leeyahay wareega aamu halka dadka qaar ay raadeen malaha Ziyech wuxuu kula kaftamay ya iska dhaaf inuu ma taqaan Inter Milan uu kula abta maanta Lukaku hatta kooxaha jamishibka uma qalin tibal rimicna haya macnuhu baryahan waniga ku kaftamay ninka dhahay baryahan Lukaku aniga Inter baan ku laabanayaa wakii ku haymo ogtahay war waxa Inter ninka adoo kuma rabta hadde ninkii la yaqaanay qatarta badan ma tide war maanta tabar ama awood ama qaab ciyaareed fiican oo Inter aad ku soo jiidi karta ma liide ya waxaad kaliya u ciyaari kartaa kooxaha championship-ku malaha sidaba yaa la isdhahayo laakiin adigu way aad wadarkaysay in ciyaartooda Chelsea dhexdu xataa ay isdagaalayaan oo dhibcaha ay luminayaan oo xataa kulamadu xataa qas iyo foodo ku yahay blue iyo jadwalka baa dhibaya marka blue xaalkoodu waa ka laakiin waxa la isweydiinaya Romelu Lukaku maxaa iska bedelay Romelu Lukaku bilowgii sidoo u kacsanaa iyo hadda sidoo u kacsays malaha bilow Lukaku wuxuu fiicnaa bilowgii xilli ciyaareedka laakiin iminku aad iyo aad buu Lukaku zeeru noqday waxaana loo sababaynayaa ninka kan bil uu dhaawac iyo covid ba la dhibaatoonayay laakiin Lukaku markuu imaanayay kooxdan waana waaleba waariya Lukaku waa nagu dhacay hal gool buu dhaliyay hadda 5 ciyaar la soo dhaafay iminka waxaan halkaas gool ka dhaliyay kooxda Chesterfield buu ka dhaliyo ilmaha yarka uu gaaday mooyaane
shantii kulan ugu dambeeyay kaliya hal gool buu dhaliyay lagu leeyahay halka markuu iimaanayay ee 97 laga soo bixiyay uu 4 gool leeyahay shantii ciyaar ugu horeeyay ee kooxda Blau guud ahaan ninkan lagu soo lacag beelay 8 gool buu Chelsea u dhaliyay 23 ciyaarood xilli ciyaareedkan bal hadda Balasferi qaab markuu Chelsea ugu bilaabanayay hadda shantii ciyaar ugu dambeeyay shantii ciyaar ugu horeeyay shantii ciyaar ugu horeeyay 4 gool buu dhaliyay ugu horeeyay 4 gool buu dhaliyay waxba maan u caawin goolasta wax laga rajaynay waxay ahayd 2.85 boqolkiiba ayaa gool laga filayay oo aan farkiisu u badnaa aad buu fardhinayay goolasha laakiin iminku markaad fiiriso shantii ciyaar ugu dambeeyay kaliya hal gool buu dhaliyay waxba maan u caawin hadda celceliska inta gool laga sugay waa 2.3 ayaa gool laga sugayay waxba looga fadhiyo odaga marka waxa leeyahay Chelsea waa xilligii Romelu Lukaku ay kursigeed ku turi lahaayeen midasna waxaa qabay Jamie Carragher wuxuu leeyahay ninkii United ka tagay iyo kan soo laabtay waxba ma isdhaamaan zero hiyo leeyahay macnuhu waa yani ninkan waa loog yahay Inter buu tagay waxa weeyaan uu Inter buu soo shaqeeyay oo uu soo afjaray 17 sano oo Serie A Inter aynu qaadin 64 gool u dhaliyay 5 ciyaar uu Inter soo ciyaaray ninku waa kala kacsanaa laakiin wuxuu ku leeyahay Jamie Carragher oo falanqeeyay ciyaaraha Liverpool laacibkooda wuxuu leeyahay waa xilligii ninkan kaydka la iska dhigi lahaa waxaan u leeyahay ninkii Manchester ka baxay 2009kii iyo kan soo laabtay same waxa ba islaaman fuustii Manchester ka tagay la uu soo laabtay Chelsea yani ki zeraha ahaa uu Manchester soo laabtay leeyahay si kastoo Inter uu la soo guuleystay laakiin ninka soo laabtay waa uu ki Manchester buu leeyahay waxaan ninkan qabaa in Chelsea ay fiican tahayba la'aanta isaga Romelu Lukaku la'aanti bay fiican tahay uu leeyahay waana ninka kaliya dhaliyay hal gool shantii ciyaar ugu dambeeyo marka Lukaku todobaadkan xataa waxaa laga yaabaa derbiga Tottenham ay la ciyaarayaan in keedka la dhiga ayaa laga yaabayo booskiisa inuu lumiyo ayaa suurtagal bal leeyahay oo waxay Blue ku ciyaari kartaa ciyaarta xadda min Havertz Monti Werner Alonso Odai Jorginho Kante Rudiger Thiago Silva Azpilicueta iyo kaba marka ninkii Romelu Lukaku waa laga yaabay hayo waa loo yaabayo xaalka Chelsea waa kaayo baryahan cidihi yaa waa ka jajaban tahay oo Chelsea di duuleysa ma ahan mid kale Manchester dagaal weyn baa ka dhex dilaacay Ronaldo oo aan yaani ciyaarta ugu dambeysay la bedelay oo carooday ayaa hadda wax leeyahay inaanu maanta ciyaari karin baa la arkayaa haye maral baa sida sameyn kara warku sida ma ahan Ronaldo wax weeyaan yani shaki baa la gelinayo isagu naftiisa ayaa wax yani yara dhaawac baa soo gaaray baa leey odago waan iska yara dhaawac qoorta ah wax weeyaan marka odaga problem wuxuu qabaa baa lagu leeyahay qoorta uu ka soo gaaray ciyaartii West maxaday ay la ciyaarayaan Brentford marka ciyaarta West Ham ay la ciyaarayaan maanta kooxda Man United odago marka waxa laga yaabo shaki lagu gelinayo inuu ciyaarta u sii karo dhaawac qoorta uu ka soo gaaray marka Ralf wuxuu sheegay ciyaartoga in saacadii ugu dambeeyay lagu la tacaalay caafimaadkiisa oo uu qaatay daawooyin saacado ka tirsan maalintii Khamiistii aad baa lagu dadaalay uu leeyahay marka xaaladdu sidoo noqoto aan arki doonaa sidoo kale Sanji Cavani baa ina shaki la gelinaya in ciyaartan ciyaar karaan in kale marka Tobor wuxuu sheegay laakiin Ronaldo fidiyay uu ciyaarayaa uu laakiin waa lagu dadaalayaa uu marka odaga xanuun dhanka qoorta buu ka cabanayaayo marka taas waa taa laakiin ninka lagu magacaabo Ralf ayaa u muuqanaya inuu markaana cabsidi beeleba taa dadku qaal waxay leeyeen saana laga rabaa wareeriga lagu hadhiiq u gelinaysan wax weeyaan ninka mis waxa isleedihin Ronaldo hadda ninkii hore ma ahan oo wax weeyaan normal buu noqday isleedihin wariyaha ninka lagu hadhiiq u gelina wariyaha Ralf oo joog balaayibaad kacsanaysa kabiirada laba kacsado goodida looma dhawaado Messi Ronaldo looma dhawaado mis waxa isleedihin nimanka nimankii hore ma ahan oo laga cabsan jiray oo kooxuhu sanka ka haystay ma ahan hadda waa qaaroobayaal bay noqdeen waa duqoomad isleedihin ninkii Ralf ahaa ayaa shirki jaraa'id ku jexjexay Cristiano Ronaldo waa shirki jaraa'id ee ka horreeyay ciyaarta ay maanta West Ham la ciyaarayaan ayuu ninka kan kaga hadlay wax badan waxaanu hadalkiisa ku jiray qayb uu ku dhahayay Ralf wuxuu leeyahay ma jiro ciyaaryahan ka miisan kooxda Manchester United ama Ronaldo ahaado ama Bruno ahaado ama Cavani ahaado yaa cid Manchester ka weyn ma lahaa leeyahay macnaha ama Ronaldo xataa ahaado waa walle Ralf waa gamay macnaha wuxuu leeyahay Ronaldo dilo baad waa la bedelay macnaha yaxna isagu wuxuu sheegay bedelka uu sameeyay ciyaarta inay ahayd in maalin weyd isagoo 2 gool leh ay ka daba keentay Aston Villa kooxdiisa gool marka wuxuu leeyahay wax dan wax kooxda ayaa maalin weyd sameeyay uu leeyahay mid kale waa nadii sheegayaaba ma jiruu leeyahay ciyaartoy ka muhiimsan ka weyn Man United ma jiruu leeyahay macnaha ashiyaadir luxumra cidna kama weyn uu leeyahay macnaha Ronaldo wax weeyaan waa Ronaldo unba laakiin Manchester baa ka weyn buu taagan yahay waa mid ka mid ah hadalladii gilgelay odaga oo dharku loogaga dhigay weeyaan saacadii la soo dhaafay waan ogahay buu leeyahay ciyaartoy sida Cristiano Ronaldo kale in la bedelo ma jecla balse wuxuu yiri anigu ciyaartoy badan ayaan soo tababaray buu leeyahay runtii waan ogahay buu leeyahay kuwaas ninkan ma gaaraan kukab ma ahan isku maqaam ma aha waan ogahay laakiin ciyaartoygaas aan soo arkayna aan soo maamulay yaa iyaguba sidaan bay ahaayeen buu leeyahay bedelka ay diidi jireen
لكن waxaan dii sheegayaa kooxda in wax kasta ay ku miimsan tahay aniga go'aanka wixii kooxdu u fiican ayaan qaaday buu leeyahay marka kooxda ayaa ka miimsan cid kasta ama Cristiano Ronaldo ahaado ama Cavani ahaado ama Bruno Fernandes ahaado Bruno xataa ciyaari la soo dhaafay markan bedelay isagu ma faraxsanayn mid kale oo Ralph wadagu ku ceyay waxa ka mid ma taqaana waxyaabii ay ku hadleen Ralph maalo wuxuu yiri ma taqaana waa ruuxa Rodrigo markuu kugu qeylinayay markuu baxay waa isaga ganuunay guriyimayay muxuu ku yiri waay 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 ugu waa yiri bicna sababteedii anigu taabatay sababteed ugu badashay wadaa wuu yiri hadda la kuwan kala soo xustay ugu yiri wuu leeyahay ninkan isagoo ninkan u muuqanay inuu garab siinayo daayarka in la ciyaarsiinay muhiim tahay Ralph wuxuu yiri ama uu sababta yani ciyaartu daayir garoonka ugu haysto Ronaldo u bedelay sababta isagu ku taageerayo ayuu ku muujinayaa waxaan u yiri Ronaldo waxa kale uu maalinka yiri wuu leeyahay waay aniga aad ii bedelaysaa kuwa yar aadan u taabanayn daayarka Alenga garoonka ku jira macna waa tan ku dhahay Ronaldo suu ku yeelaya Alenga garoonka ku jira Ronaldo la saaraya sidee wax Ronaldo ku sii gicmada qana Alenga ku jirira ku suu garoonka Ronaldo macna Ronaldo dhama waa la saaray marka wuxuu ugu yiri u leeyahay sababtii baad aniga ii saartay oo aadan daayarka kale u bedelin macna ee garoonka ku jira yani Alenga kale u kala jeeday kadibna jawaabtiisa waxaan helay u leeyahay shan daqiiqadeedu jawaabtan way tabaad u leeyahay mid kamid daayarada ayaba gool saddexaad ciyaarta dhalay macna wuxuu macna uu warkiisu muuqdaba taqaana markuu igu yeeshay sidebaad aniga ii saartay oo ninkii damaayo weenka ah oo ilma yar yaro iska bulukeetiyo malakasayd garoo kugu haysa markuu igu yiri jawaabtiisa horaba ugu jiro gurftu leeyahay yani jawaabtiisa raash baa bixiyay raash baa intuu yibaada gool lama ogtahay jawaabtiisa shan daqiiqadii buu arkay u leeyahay markii mid kamid daayarada uu gool saddexaad ciyaarta dhalay wallahi ninkii Ralph ah balaayo wax la galaya wa hata saadi la soo dhaafay waxa la sheegay hata in Ronaldo tobarkii ugu dambeeyay ee minuud ay qaadanayeen Ronaldo aanu ku farxin hata isaga iyo Ralph ay madxan isku faraxsanayn wa hata Ronaldo uu ka xumaaday ama uu ka caruuday mar kale hadana qaabkii tobarkii formationka tobarka Manchester oo Ronaldo uu ka ciyaar laga ciyaarsiyay garabka bidixay ninkan waxa la ciyaaradkan 14 gool u dhaliyay 26 ciyaar uu ciyaaray laakiin saadi ugu dambeeyay la soo dhaafay isaga iyo Ralph way isku turturayeen Ralph asagu hadda ka hor sodon Ronaldo markuu 7 sano jir ahaa ayuu Ralph ciirma taqaan mar wax laga weydiiyay wuxuu yiri Ronaldo imeysan uma baahnin waa waxas waa waayel wiil macna ninki Ronaldo 7 jir jira 7 sano jira waayel waa yiri 36 sano jirkiisa inay isqabanayaan horta waa looga kolay marka xaaladeedu ugu waaka marka maanta dadku horta ka yara fiicnaado wuu ciyaaraya dagaalkan uu iska jiraayo odagina waa lagu gagamayo Ralph baa ku gagamay waariyahe cid Manchester ka weyn malaha Ronaldo naga badisir u leeyahay waa Red Devil baa ka weyn cid kastuu leeyahay wareegka waa hadlay waariyahay ninkan waa arki doonaa balaayo ka casarayay mid kale hadaanu kala isugu ciyaarto ugu adno iyo Manchester City waxay war ku sheegayaan in ay mataqanaal madaxdoodu ay laba jeer la kulmeen baa leeyahay wakiilka ciyaartoga Julian Alvarez oo Brian soo magaal galayo waa nin qatar badan oo ka soo baxay kooxda River Plate Brian Europe tala la xiriirinaya kooxdo laba jeer bay la fariisteen baa leeyahay wakiilkiisa wada hadalladu way bilowdeen balse wali wax dhamaaday malaha yacni wax laga sheema jiro ninka kan ee Julian ku xalleeyahay marabi inuu January kooxda ku biiro madowriya City laakiin City waxay doonaysaa in bishan ba yamaha ku qaataan bay doonayaan weerarkeeda isku adkeeyaan maynaad waxa leeyahay iyagu wali waxba way ninka way rabtay laakiin ilaahdu wax wada lama jiro marka Man City waxay doonaysaa ninka amaha ku qaataan bishan bay doonayaan ciduu marka waxay jiraadeen wariyaha qaybta xilciyareedka ka dambeeya yaa waxa wareerine idinku Man City la lahayd meel xuyo maradii ka dhicne isla u dhujiyay cidii isleyn la isma dhayn cidii wariyahan bay dooran doontaayo laakiin ninku waa nin qatar badan mustaqbalo yaa dhanka ay wixii ka yimaada oo America waa laga cabsadaa ninka River Plate buu ka soo baxayo City baana doonaysa in kan ay qaadato waa ninka 20 sano jirka ah ee dhaliyay 22 gool 45 ciyaar uu ciyaaray sanada 2021 marka City si shooga inay ku qaadato balga yaabay wada halbaana socdaal leeyahay taa waa taa xilli Guardiola maalinka la ciyaarayo kooxda kubada cagta ee Southampton ayuu muujiyay cabsid uu ka qabo mid ka mid ah ciyaartoyga kooxdaas oo ah nin Firikiga uu u yahay mid sahlan oo uu dhalin karayo sida ragga qaar oo kale markay Birmingham qaataan iska dhaxdhigaya sida Andrea Pirlo kale haduu halkaas suurto iska dhalaya sida Lionel Messi oo kale xataa Ronaldo ku dhisa Cristiano Ronaldo sidaas oo kale xataa ninkii muxuu ahaa Senisio Mihalovic oo kale xataa ragga waxaaba jira koorna sidii xataa dhalinayo sida Alvaro Recoba oo kale waxaa jira Juninho Bernabeu oo kale Ronaldinho oo kale waxaa jira dad bulshada ku fiican baa jira haddaba Pep Guardiola ciyaarta Southampton ka hor waa dhididaya wuxuu ka cabaqayaa mid ka mid ah ciyaartoyga kooxdaas waana James Ward-Prowse wuxuu Pep Guardiola shirkiisa ku amaanay ninka wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay ninkan ninka ugu firikig toorida fiican waqtigan dunidu leeyahay maan arkay uu leeyahay cid ninkan ka bulshada toorid fiican maanta ma hayuu leeyahay miyuu warkaas ruu yahayoo ninkan sidee wayaa Maxamed oo bulshonkiisa war ma ninku ma nin bala ka dhacba
aan dib ugu laabano rikoorkiisa marka ee tuurida bulisyoonka tan iyo 2019kii Ward-Prowse ninka yiraahdo James waa ciyaaryahanka kaliya Yurub shan horyaal weyn qaarada Yurub ee 10 gool iyo ka badan firiga ku dhaliyay weeyaan sidoo kalena 10 gool iyo ka badanna kubadaha set space-ka uu geesaha ka laaday yaani uu geesaha ka soo laaday ma koornaha noqdo bal dhinaca ka soo gabeey gool lagu dhaliyay buu ku caawisay ka hadii ku nin caadi ma aha tan iyo 2019kii marka waa ninka Yurub ugu bulisyoon dhalinta badan weeyaan oo 12 firiga ayuu dhaliyay waxaanu sidoo kale uu caawiyay oo uu ku caawiyay karoosidiisa 10 gool aa markaas oo sababtu uu cabsan ninkan u leeyahay waa ninka ugu fiicnaa wara muddooyinkan arkayo dhanka filigiga oo gordo loo ciyaartay badana u soo laabanay Brian Covid ay kooxdu ku maqnaayeen Arsenal wax ka maqnaan ajiris waa la siray hadaa Covid ku maqayna lillahi maj galu weena meesha loo safay dadka oo ciyaartay ka maqnaadaan dadka ciyaartay ka maqnaadaan Maris isuu ciyaar afar ku soo haray gordo loo xirmada qana hal isbuuc baan siiyay raas ka soo nasto macnaa meeshan balaa iska buuxday Grealishki iyo qaab loo kala safay lillahi waxa loo wareey Maris madaxa ku xanuunaya ee aan oo yalba ku xiraa ku jirta waddankaaga waa soo haray halka isbuuc iska soo nasaal rimcna maarista hal isbuuc la siiyo macna ciyaarta toddobaadka kan ma ciyaarayo waa soo soo nasanay isbuuc kan oo si tuma mid aan sameyn karto bilaawriyahan idin waalaysa ciyaartuna dhahay Arsenal labartii hore ka soo ciyaartay habeenku wuxuu soo jeeftay baartay Ghana maalinta qaybta dhexda London uu joogay habeenkan garoonka uu ciyaaray isla Rosa la siiyay kooxdina waa bahartay ba raga waxay ku leeyahay war iska naso meeshan jawaan ciyaartu ay yaalay abuuxa meesha tare mid ka lagu miisan ciyaaraha waxa kamida nimankii Tottenham ahaa iyana waxay war ku sheegayaan Wolves inay hadda aad ugu dhow yihiin heshiiska Adama Traore oo Adama Traore uu marayo kooxda Antonio Conte wari Adamo markaad ku soo biirto kooxda Tottenham raali gelin baa laga doonayaa inaad raali geliso mid ka mid ah saaxiibadaada cusub West Ham waana kaptan Harry Kane waa dardartay ilayne markaad jiraad Adama Traore hor istaaga markaad dhaahdo waa maalin adduunka kugu dhamaatay waa maalin ay ku dhamaato daama ku saarsanayd oo dhanba waa ka hada kor siduu yeli maarta mid kale Antonio Rudiger William United ba gaadgaadaysa ciyaartooga wuxuu dalbaday wax ka badan 220,000 isbuuc mushaar ah halka Chelsea meelaha lama maraysay 104,000 isbuuc ciyaartooga ayaana jeclaan lahaa baa leeyahay inuu Chelsea joogo hadii mushaaraadka uu rabo ay siiyaan Ralph bana raba leeyahay ciyaartoogan hadii Chelsea ay qabsan qaad yaani heshiis la gaari weeyso inay qaataan inuu qaato uu doonayaayo mid kale gurigii Victor Lindelof waa la galay familkiisa lagu weeraray istixil isagu ciyaaray ciyaarta Man United Brentford uu saashada ciyaarta dhameystay marka Manchester ayaa maxalladayay taageero u muujisay ciyaartoogoodii Victor Lindelof intuu ciyaartii Brentford ku maqnaa ayaa ciyaalkiisii xaaskiisii guriga jooga intee qolka isku xireen baa tuugo soo gashay oo gurigiisii jabsaday marka hadda gabadhii waa yara shoogtay oo Sweden bay aaday marka Lindelof ku dhisatay ciyaarta ma ciyaari karo odaga ilmoolo wayaane war waxa iskala soo hadal cidii waa shoogeen moogtay Sweden buu diray cidii ya waka adduunkii lagu nasalayay maanta guriga la soo galaya xilli la sheegay Arsenal in diyaar u tahay Bernardo Leno uga cangelisay Newcastle oo ama ay ku siiyaan hadii ay gacanta ku dhigaan goolhayaha reer Mareykanka lagu magacaabo Matt Turner oo saadi ugu dambeeyay Arsenal xirinayay Usman Dembele jilis ayaa qayb ka ah baa liiray saacadii ugu dambeeyay kooxaha doonay imi kana tajribaaba ka hadlay wuxuu sheegay Usman Dembele inuu yahay ciyaartoy aad u fiican oo waliba heerkiisu sareeyo labada nin ayaa waxay sanad soo wada joogeen kooxda Borussia Dortmund isagoo ka hadlay in wuxuu tababar u xaqiijay in isagii Usman Dembele ay dad wada xiriir ay yihiin xilli uu sidoo kale ku tilmaamay inuu yahay ciyaartoy aad u khatar badan balse wuxuu ka gaabsaday in Chelsea isagu ay qaadanayso illa hadda barshi Usman isku dagin laakiin barshi waxay doonayaan hadaan Usman shiska kordhinaynin maalmaha kariban suuqa inuu kooxda ka baxo Chelsea markuu xiqayb ka tahay kooxa raadinayo Thomas ninkan buu doonay waa yahay ninka shub ka dhiga hadduu idii yimaada ninka shub ka dhiga Premier League oo la saar saarsanayo wada Adama Traore ka ciyaaraan iyo cunugaas Usman ah miskeen ayaan ninka iska adkayahay ninkaas saliid macsaray bir isugu dara nin aan dhaawacmaynin ka dhiga nabadgelyo.